daawadeyga soo dhowow waxaa jira asxaab <muchas> fara badan oo ka tirsan famila xasub oo marar badan iga soo codsado inaan soo kordhiyay maalmaha aan soo gudbiyay jaalanjyada aniga xasub ahanna mar walba waxaan isku dayaa oo xooga saaraa inaa idiin sameeya waxyaabaha idinka ajeceshyihiin mustaqbalka dhowna inshaaallah waxaan xooga saari doonaa oo isku dayi doonaa inaan isbuuci idinla wadaago laba jaalanji halka aan isbuuci idinla wadaaga kaliya hal jaalanji oo aan soo gudbiyo maalinta jimcaha dhanka kale daawadeyga waxaan isku dayi doonaa inaan soo kordhiyo barnaamijyada haddaa idinla wadaaga oo waxaan kusoo dari doonaa kuwa kaloo hor dheh waxaan idiin ballanqaadaa inaa dhammaantiin ka wada heli doontaan aamadaas aa soo kordhi doon insha alla jalanjiga maanta idiin wadana waa mid kamid a jaalanjiyada aa ugu jecla kuwa uu misterbii sameeye wuxuuna kusaabsanya jalajiga hid and i ama dhudhuumashow daawadeyga ku guuleystaha jaalanjigana wuxuu heli doonaa abaalmarin gaaray a kun oo doolar haa daawada kaftam maaha ee muuqaalkii la dhammeyso adigaan ogaan doone jaalanjiga intaan gudagelinna isku dayo daawadoyga hadaa dhanka tigtok ka daaway inaa shan markoo bilinkaa u taabata si o meller noogu gaaro sidoo kalena haddaa youtubeka ka daaway inaa shergareyso waa i muhiim okjljii aan gudagalno aaqoodjeetartankana saa hore u sheega waa hydhansiik ama dudhuumasho ku guuleystaha tartankana wuxuu heli doonaa lacag gaaray xan kun oo doolar daawadooyga meesha la joogana waa meel ay ku yaalaan guryo hore oo qadiimi ah oo aad u fara badan mister biisa tartamayaasha wuxuu ku dhaha labaatan daqiiqa haysatain aa ku kala dhuumateen mid walbana wuu ka cararaa meesha si aan loo qaban waxayna isku dayayaan tartamayaasha inay ku dhuuntaan meesha uga macquulsan oon laga soo qaban karin dhaqsi daawadooyiga gow jaalanjiga marba mar kasii dambeysu sii kulaan doona markay dhamaadeen dhaqiiqadihu mister biis <muchos> qabtana wuxuu tartamayashusheegain daawadoygii la fiiri jaalar wuxuu koro geedkan wuxuuna u jeedaa wixii hoostiisi iyo korkaas mar ah oo idil mter b c na midkan oo meesha ku dhuumaa ku agsheekeysooyaan laakiin uma jeedaan daawadeyga master b c ayagoo wax raadinaya waxay arkayaan gabartaan oo meeshaas ordaysa kadib way burinayaan gabartana waa tana iyadoo isxarfaana oo is leedaha nimanka waa kasoo dhuumata ah si kadis wuxuu ku qabanaa keris kadib waa la soowadaa gabarta oo waxaa la keenayaa meeshaan oo ah meel loogu talagalo qofki lasoo qabta in la keeno oo ah xabsiyariisa tartamayaasha harna waxaa loo sheegaa in lasoo qabtay gabartaan oo ayadaa noqoto ooqabawaxaana hartay sagaal tartamo oo la raba inuu mid ka mid a guuleysto daawadooyigi kawaran haddii aan ku dhaho midkaan hadda meesha ku dhuumanooyo wuxuu dalbanooyaa biitsa weliba qaab online ah waxayna biitsaha isla dalbaayaan mid kaleo isaga agtiisa joogo master bicy chrisna waxay u dhaarooyaan karal oo meeshan ku dhuumanoyo weliba waxay u raadinooyaan si xad dhaaf ah laakiin kaaral wuu ka dhuumanaa labadooda oo caqliga u daga daawadooyga master bicy cabaar ay wax raadinayeen kadib waxaa lasoo wacaa tartamihii dalbada biitsaha oo waxaa loo sheegaa in loo keena biidsihiisa kadibs dhdhuumashoahw ku doonanbiidsaha oow لكن نسيب در داودي كترتمها الموج اللوجي دو أو واحد بوس مية أركويو مستر بيسي إنه ولا يابا يعني كان بيتا دل بده هذا نعيار تكجرو داودي كمر كان نكيرس وحلو شيء إن كن دولار لسيد دان قف البوس وقبتو أنت سن الجارين عاوا معنا داود دا كيرس قفت البوس وقبتها وحوكه اللي دونا كن دولار إسلام مر كان نكيرس وحلو بجبارة رادين تو ترتمعش رادين أي وحونا أكتا كمرة أو سجا أو جيدين لكن نسيب در لا أرك ما ترتمها أو كيرس وقت تجا وحونا هذا نكيرس أكتا كتجا لبده ترتمها وماشي كل يوم لكن daawadooyga markaan kris wax la-aan bixi maayo oo wuxuu gacanta ku dhigaa tartamahan meeshaku dhuumanooyo aujeediin oo wuxuu dhahaa waa ku qabtae soobax waxaana tartamihii lasoo qabtay lakeenaa meesha logu tala gala dadka lasoo qabtay ogow daawada waa qofka labaad oo lasoo qabta ninkan daawadooyga master bicy cris ayagoo iska sheekeysahay waxay maqlaayaan qhaylo kadib waxay u cararayaan meesha qhaylada ka yeertay oo ah gurigan isla markiina nasiib wanaag waxay qabanayaan tartamahan oo meesha ku dhuumanooyo daawadooyiga ogow tartamahan waa midki biidsaha dalbaday haddaka hor sida caadigaana tartamihii lasoo qabta waxaa la keenaa meesha logu tala galay halka tartamayaashaa lo sheega in lasoo <muchas> qabtay tartamahaan madaxa adag daawadeyga jaalar la fiiri ilaa hadda wuxuu saaran yahay geedka u hadaayo karo oomaba ka qasnaba midkaanna wuxuu kasoo baxaa meesha uu ku jiro oo wuxuu soo aadaa gabartan si u keeno biidso danyardhe kadib daawadeyga master bic wuxuu tartamayaash u sheegaa inay toban daqiiqo heystaan tartamo walbana ey waajib ku tahay inuu konton fiid socdo weliba isagoo taxadaraayo ogu daawadeyga master bcy cris qoftay arkaan way bursan karaan oo way soo qaban karaan iyagoo sida caadigeed wax raadina master bc waxay ka shakinayaan gurigan awjeedin waxaana ka hoos jiro tartamahaan daawadayga nasiib winaag tartamahaas la arki maayo oo waa laga qalaynaa daawadeyga isla markii haddana mister biisa wuxuu korka arkaa tartamayaal meel koro socdo waana tartamahan iyo gabar kaloo ag joogto kadib mister biis wuu soo burinaa tartamayaashaan waxaana usuurta gelaya kiris iyo mister biisba inay soo kala qabtaan wiilkii iyo gabarka kala carare oo ah labadan daawadeyga haddana mar kale krisa wuxuu dareemayaa in tartamo saddexaad uu meesha ka ag dhowyahay kadib wuxuu korka arkaa tartamihii uu ka sheekisanaay inuu meesha joogo wuuna soo burinaa ugu dambeynna waxaa u suurta gelaya inuu soo qabto kiris tartamihii waana midkaan awjeediin btan hal mar waxaa lawada keenaya meeshan oo ah meesha lagu tala galay daawadeyga ogow hadda keliya waxaa soo haray afar tartamo oo la raba inuu mid kamid a guuleysto kawaran daawadeyga markan karal wuu soo baxa wuxuuna imaanaa meesha dhammeed oo lacagta taallay wuxuuna isku dayaa inuu ku dhuunto meel kamid a qolka lacagta taallo sidoo kale wuxuu kor uga jeedaa tartamayaasha iyo master bic oo sheekeysanaayo daawadeyga tartamayaasha mid kamid a mster bis wuxuu ku dhahaa haddaan karal kuu sheega meeqo lacagaa isiini master bisna wuxuu dhahaa kun doolara kusiinahay iyo sheeg kadib wuxuu u sheegaa inuu karal ku jiro qolka lacagta mister bisn wuxuu foonayah kala hadlaa aral wuxuuna dhahaa ila tobanaa kuutiraah meesha ku jirta ka bax oo ka carar karalna wu ka cararaa meesha uu ku jiro oo wuxuu isku dayaa inuu ku dhunta meel kale master b c na isla markii waxay ka daba tegayaan karal meesha uu aaday laakiin daawadeyga master b c ayagoo raadinayaan caral waxay helayaan tartamo kale oo dhismaha kuhoos dhuumanooyo sida caadigeedna tartamahii lasoo qabta waxaa la keenaya meesha loogu tala galay daawadeyga ogow hadda waxaa soo haray keliya saddex tartamo oo ku jiraan karl iyo jaalar iyo tartamo kale oo saddexaad haddana waxaa la gaara habeenmadow oo weliba waxaa la soo yerayay zoonka loogu talagalay inay tartamayaasha ku dhuuntaan markaamer b koa lryriis oo meel koromaraay kadib way dabaraacayaan daawadahyga cabaar iyo master bis raadinayeen tartamihii leerka ifaya kadib mister bis wuxuu si kadiisa ku arkaa tartamahan oo meeshaan jiifo oo weliba dhuumanooyo tartamahan hadda laqabtana wuxuu noqday jaalar dhuumasho xuma xeetaa jaalar daawadahga haddana waxaa hartay laba tartame ool raba inuu mid kamid a guuleysto ogowna daawada jaalar waxaa lagu soo diray ugaarsadayaasha wax raadinayo daawadeyga cabaar iye master bis wax raadinayeen kadib ugu dambeyn waxaa lasoo qabanaa daawadahaga tartamahan oo meeshaan ku dhuumanooyo waana arlogona daawdwaninkamaanta مستر بي سي رادنا ربعين مرة على الصاقة بتو سد جينا كارل وحال جينا ماشي لو جت لقى ترتمي عش على الصاقة بتو اللي بقى الصاقة كحون داودي قدام بينا وحال وع ترتمي جول استوى هبين وحال الله العقد هذا مركو ما دنا العقدي سوق دنا أو هل كن أو الدولار داودي جالن جا وحاقو قيمة طبعا كيف انتسي الهدين سد أكلنا سكدينا مغالك عشر جريسين سو مل رجارو داودي كشرفت له وعكم ما سنتا وقت هذا غالي جا فلو لايك نبت جليو